مشرح عبد العزيز حسن عملو قياجو عاوا صحافه شجره ايد قبطي مغالده مقدشو ايا waxaa uu faafayn ka bixiyay socdaal uu ku tagay magaalada Johar iyo waxyaabi uu kula soo kulmay halkaasi isagoona sheegay in halkaasii u tagay in lagu soo doorto kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa u metelo balse waxa uu sheegay in magaalada Johar uu kula soo kulmay arrimo masuumaasuq sida hadalku dhigay horta markii ugu horeysay waxa ahayd waxa la yiraahday xildhibaannimada waa in loo doonta maamulka hadda la sameeyo la yiraahdo Hirshabeelle aniga awalba dadkii raacsanaa ma ahayn laakiin waxa iga ahayd un bal feeri hadii adduunka wax isbedelay marka hadda waxa la dhahay waa ku qasban tahay dadkii ugu sharfay xildhibaannimada inaan ka qayb galaa waxa yiraahdeen inaad tagtid meeshii aad registration ka sameysaa oo iska soo meesha aad tagtaa wey arrintii waan sameeyay oo saa ku cad halkan shahaadadii waa soo qaatay oo musharaxnimada lacagtii la iska rabay waa dhignay intaas kadib markay halkaas sheekada tahay markaan halkan tagay waxa dhacday magaaladii dhan yacni qolooyinka oo yacni maamulaya seed iyo fit iyo kulli khilaafaadka dhammaan waa la kulanay waxaa jira meesha wax yacni oo corruption aad u ballaaran oo aad u yacni oo massive aad u weyn aan laga hadli karin corruptionkaas marka waxyaabaha ugu yaabka badan waxay tahay ninka aniga la tartamaya wuxuu keensaday konton iyo kow erga ah oo asiga uu soo xushtay asiga iyo ninka beesheenu ku matala odayga ah odayga la yiraahdo oo arano qof oday u yahay ma aqaana laakiin aniga oday baa la yiri asigana magaciisa waxa la yiraahdaa Cali Hospital iyo nin xildhibaan hadda oo qoona la yiraahdo marka waxay sameeyeen waxay tahay corruption oo xitaa elementary school marka waxyaabaha oo aad loogu qoslayo waxay tahay konton iyo kowgii qof oday soo qorteen gacantooday ku soo qorteen nabadoonadii halkan fadhiya aad aragteen oo sax ahaa waa la bedelay nabadoono cusub la sameystay wasaaradda arrimaha gudaha waxa looga sameeyay ID beeshii saamee wax ku qaybsataa dokumentigan sida ku cad ilaa iyo wuxuu socday 92 ilaa 83 beeshii waxaan ka hadlayaa xawaadle markan ka hadlo Cabdalle 4 beelood waaye waa Xasan Maxamed Xuseen Maxamed Saleeman Cabdalle iyo Aadan Cabdalle 4ta si sinaan baa wax loo qaybsadaa ayaga shaxdi dhan bay bedeleen beel beelihii ka mid ah bay waxay siiyeen half waxyaabaan ka dagaalay aniga madaxweynenimada u taagana waxay tahay inaan cadaaladda ka dagaalamo cadaaladda sinaan iyo musuqmaasuq tii marka anigaaba gurigayga gadaal igula soo noqotay oo dadkaas hadda aan magacyadooda kor ku sheegay aaba corruptionkii ugu weynay sameynaya ayagoo gacan ka helaya maamulka halkaas ka jira ninka madaxweynaha ka ah iyo xafiiska prime ministerka intiiba marka waxay go'aansadeen in si cad oo maalin cad oo daylight inay corruption sameeyaan corruptionka marka waxaa kaloo ka mid ah qofka markuu shahaadadan doonanayo xildhibaanka ah aniga kaliya ma xildhibaan badan oo dhiban oo kusoo arkay meesha shahaadadii waa lagu dhibahayaa aniga ilaa iyo waqti dagaal iyo buuq iyo istabajiid badan markii la i geliyay finally waxa la halasiyay ninkan qeyladiisa geesa kale musharax cabdicaxiis xasan camal oo giyaajo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay nin sheegtay inuu yahay odayga beesha uu ka soo jeeda musharax giyaajo tan kale oo halkan caawa oo wax aad u yaab badan tahay halkan sawirkan waxa idin ku tusinayaa wax cadeyn baa haya proof ninkaas kore oo la yiraahdo waa hadda nabadoon baa lagu magacaabay waxaa sameystay qoon iyo Cali Hospital waxaa la yiraahdaa Cabdi Galbeed waa nin shaqaale halkan ka ahay aniga hoteelkay ka shaqeynaya waardiyaalka ahay security-ga ninkan waa nin oo nabadoon soo jireen ah oo la yiraahdo Cali Gaab ninkan markii shaqada oo halkan laga hire gareeyay qolada staffka halkan waxay weydiyeen damaan inuu keeno oo damaanad ka keeno cid asiga hadee oo taqaano oo shaqadiisa loo sii reference waxaa damiintay nabadoonkiisa markaas oo la garanayo oo nin caan ah oo magaalada laga yaqaan hadda markaan baladweyne uu nabadoonkii tagay nabadoonkii waxa la yiraahdo nabadoon ma tihiida Cabdi Galbeed nabadoonku ah ninkan ba ID waxa looga sameeyay wasaaradda arrimaha gudaha ninkii shalay la damiintay oo 3-4 bilood 6 bil ka hor oo halkaan shaqada looga eriyay anshaxumo 8 bilood ka hor hadda maanta wuxuu ka yahay nabadoon marka kuwa saas oo kala meeshii ka buuxo marka waxaan moodayaa nin walba hadda shaqadiisa inuu bedeli doono nabadoon la isku wada bedelayo laakiin in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka fiirsato cid ay ID-ga siinayso marka ninkaas waa fact way wax anaga aan sameeyna ma aha meel walba dawladdan uu ku jiraa faylkan cid walba loo diraa taas markaan ka gudbo kolay hadda waxaa la yiraahdaa electionkii konton iyo kowgii oo beeshaas waa la qortay oo soo baxay anaga dacwaan ka geynay gudiga khilaafaadka $1,000 waa dhignay halkan sida ku cad dacwooyinkan haya iyo lacagti marka taasna waxay tahay marka hadduu soo baxo xitaa dacwada way soconaysaa ilaa corruptionkan uu ka dhamaado marka hadda waxa waaye wax aan Soomaaliya loo adkaysan karin
magaalada Jawaarna markaa waxay ahayd aniga tagisteedu waxay ahayd uu arintan soo xariisay laakiin waxaan indheeyo ku soo arkay waa wax ka fog yani reality yani dawlad oo waxa lagu leeyahay maamul goboleed oo laakiin oo iyadaba corruption ku sameeyso waa la soo laabay because waxa way nin walba oo meesha jooga wuxuu u taagan yahay laba saddex individual oo aan ka dhawaajiyay amarkooda bas inay qaataan cid kale isa dhageysanayn ayagoo wixii cadaan ah u jeedo black and white عبد العزيز علي بولد كالسن تي في مقدشو.